gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi ayaa qalab sport isgaarsiiyey qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee gobollada togdheer iyo sool sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga jaamac salebaan cumar oo nooga soo diray gudoomiyaha xisbiga xaakimka talada dalka somaliland haye kulmiye muuse biixi cabdi oo ku howlan dhiirigelinta iyo waxtarka dhalinyarada dalka somaliland ayaa qalab sport soo gaarsiiyey 8 kooxood oo ka mid ah naadiyada heerka koowaad ee gobolka togdheer munaasabad balaadhan oo qalabkaasi lagu gudoonsiinayay kooxahani laguna furayay wareeg xisbiga kulmiye u furay naadiyada heerka koowaad ee gobolka togdheer ayaa ka qabsoontay garoonka kubadda cagta togdheer football academy ee magaalada burco waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka togdheer xildhibaan mubaarak bidi iyo marti sharaf kulaad u tiro badan abubakar carab ileeye gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye gobolka togdheer oo gudoomiye muuse biixi cabdi u soo wakiishay qalabkan sportis oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga kulmiye har iyo habeenba u taagan yahay wuxuu qabashada dhalinyarada garoonkan togdheer stadium ee xaafadda balaase waxaynu ugu talagalay inaan wareeg ka furno wareega waxaan ku gudoonsiin doonaa 8 dreis waxaan kaloo haddii ilaahay idmo ugu talagalay wareega dhammaadkiisana kooxaha kaalinta koowaad iyo labaad gala inaan koobabka gudoonsiin deeqdan alaabta ee aan gudoonsiin doono kooxaha garoonka ka ciyaari doona wareega ka qaybgeli doona waxaa noo soo wakiishay sharax madaxweynaha xisbiga kulmiye isla markaana gudoomiyaha xisbiga mudane muuse biixi cabdi kan oo qura maaha wareegiyo badan baanu ka furi doonaa garoomo badan oo magaalada ah marka kan caawaanu kii ugu horreeyay furaynaa xisbiga mar walba waxaa ka go-an dhallinyarada inuu dhiirigeliyo in uu soo dhoweeyo inuu talada qaranka ka qayb geliyo waxaa ogeydeen doorashadii golaha deegaanka ee dhacday inaynan fursad dhallinyaradu u heli jirin inay ka qayb galaan xisbigu kootadii hortaagna dhallinyaradu ka qaaday wuxuu dhallinyarada fursada ka siiyey golaha xukuumadda jira qaar ka mid a garabka dhallinyarada xisbiga kulmiye gobolka togdheer iyo gudoomiye ku-xigeenada xisbiga kulmiye gobolkaasi iyo sidoo kale xildhibaan mubaarak bidi ayaa iyaguna gudoomiye muuse biixi uga mahadnaqay qalabkan uu soo gaarsiiyey kooxaha gobolka togdheer haddaanu nahay xisbiga kulmiye waxaa ogtihiin inaanu dabarka ka furay siyaasaddii takoorka lagula dhaqmi jiray dhallinyarada oo ahayd 4 nin ka weyne inaanu soo geli karin siyaasadda ama aanu ka qayb geli waxaanu ka dhignay 25 insha allah haddii ilaahay idin ka dhigana marka muuse biixi cabdi qabsado waxaanu ka dhignaynaa 18 waxaan doonaynaa in tartankan aad ka midhadhaalisaan uu tartankan oo idiin qabtay xisbiga kulmiye annaguna aanu wakiil uga nahay kuwa la doonaya inay sare u soo qaadaan oo soo celiyaan sharaftii iyo karaamadii uu gobolku lahaa waa idinka waa inaydu dadaal la timaadaan waa inaydu kala dambayn yeelataan waa inaydu sitraamtaan waxa weeyaan waad garanaysaa laydiin tilmaami maa maantan xorriyad iyo garoonkan aynu ku dhib maxaan ku soo bandhignay ama ku bixinayno qalabka sboortiga iyo koobabka dahab dee waxa weeyaan waxaa keentay guushii snm bulshada bilaash laguma keenay dhiig baa ku daatay maanta waxay taagan tahay kadigu waa inuu abaarkiisii helaa waa uga mahadnaqaynaa runtii marka hore gudoomiyaha xisbiga kulmiye isla markaana aan musharax muuse biixi cabdi oo qalabka halka yaalla esteeda kooxood loogu talagalay koobabka iyo dareyska oo u soo wakiishay marat gudoomiyaha dhallinyarada uga mahadnaqaynaa runtii inuu dhallinyarada gobolka inuu qalabkan soo gaarsiiyey esteeda kooxood ee halkan la gudoonsiin doona waxaan u sheegaynaa ee ka qaybgeli doona koobkan xisbigu u dhigi doona dhallinyarada inay koobkaasi uu ku bilowmo jawi fiican una dhawo jawi fiican kulmiya keliyaata dhallinyarta oo qura kama fekero waxaa daawanaysan 500 booyadood laga diray magaalada burco oo loo kala diray goobihii markaasi abaaruhu ay ka jireen marka an walba barbarkay ka baxdaaba ba kala qaleen gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga kulmiye gobolka togdheer abuukar carab ileeye oo tan iyo maalintii xilka loo idmaday runtiga dhiisha ugu xidhay oon mar qura fadhiisanin sida dhiirigelinta uu u dhiirigelin lahaa dhallinyarada sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha xisbiga mujaahid muuse biixi cabdi runtii waxa weeye waxaa xusid mudan in gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbiga kulmiye ay tahay ay ka go-an tahay inuu dhallinyarada dhiirigeliyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi waanu ka gudoomanay haddii aanu nahay kooxaha meesha tartanka loo fur dhallinyarada u dhiirigeliyena uu ku mahadsan yahay xisbiga kulmiye muuse biixi cabdina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna jaamac salebaan cumar warbaahinta s b c magaalada burco